بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بأخيارتا هواذا نغالا سعطاي كسر دواذا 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 يالور بحنا نوهد لينا ورارك يودن بيجي ديگان كا سومالي دا ولي ديگان كا سومالي دا وحاكا سعونا يام يلا بدن وكمدر دينا عحدودا هوا وعن فارتا ايو ورمدا حيث دو لحل يرات للباب حوغن او سيدا ورارك نيهو ربايتكم مغليسين اي قوم يدها كا magaalada jigdiyo caasimadda deegaanka soomaalida waxaa ka furmay shirka qiimaynta lixdii bilood ee lasoo dhaafay waxqabadka maamulka gobollada kow iyo tobanka ka kooban ee deegaanka soomaalida iyo degmooyinkooda arrimahaasi iyo weliba kuwa kale yadda wadayaal oo ay kamid tahay madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo ka hadlay xaaladda gobolka city iyo qaabka maamulku ay wax u maareeyeen intii xilka maamulka gobolkaasi ay hayeen isaga oo dhaliilo badan u jeediya islamarkaasina sheegay in kala qoqoobnaan maamulka iyo dadka gobolkaasi ku nool intaba ay jirto arimahaasiyo kuwa kaleyada wadayaal qodobkeennanu kuegeynaadaalmo taarikhdu waa ooka janari sannada awaana habeennimo jumca kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan fa haddii aan ugu horreynba daawadayaal ku bilowno deegaanka soomaalida weli waxaa ka jira xiisado xooggan oo la xidhiidha duulaanka qowmiyadaha deriska ah ay soo qaadeen ee dhulboobka ku salaysan qomiyadda oramada ayaa iyadu waxa ay wadaa duulaan xoogan oo ay ku doonayso in dhul aad u tiro badan ama dhul aad u ballaadhan aan dhehe oo u dhow magaalada jigjiga kana tirsan gobolka faafan ay horumarin ka samayso islamarkaasina ay biyo xidheenno iyo dhulbeeradyo ay halkaasi ka samayso dhinaca oramada waxaa wada howlahaasi maba aha dadka shacabkaa inta badan ee siyaasiyiin iyo maamulka deegaanka oramada ayaa wada ee shacabka ayaga waa uun la kicin hayaa islamarkaasina qorshayow aad aragto iny dadka lasoo rarayo oo xaggan loo soo wadayo oo siistem maamul ah weeyaan waxa ka socon haya ee ma aha dad deris ahaa oo iyagu isku dhacay magaalada jigjiga ayay aad ugu dhowdahay meelaha biyoxidheennada aan laga heshiinin layskuna ogeyn ay ka samaynhayaan maamulka deegaanka oramada oo iyagu sheegan haya in ay dhul kaga maqan yahay deegaanka soomaalida sida la xusuustaba mar waxaa jirtay ay deegaano badan degmooyin iyo dhul aad u tiro badan oo soomaalidu ay leedahay canfartu ay aad ugu dooday xiligii tigreega islamarkaasina ay tigreegi u oggolaadeen inay codayn laga sameeyo waxaana markaasi ay oramadu qaadatay dhul badan oo degmooyin iyo deegaano waaweyn oo deegaanka soomaalida kamid ah weliba dhulka ugu muhiimsan ee dhinaca waxsoo saarka ahaa kuwaasi oo la dhahay soomaali iyo orama ha codeeyaan oo midkoodii codbata ayaa la siinayaa arrintaasi oo ah khaladka koobaadba ee shacabka soomaaliyeed laga gelay sidee ayay oromo iyo soomaali ugu wada codaynhayaan goob degmo amaba deegaan ah marka horeba ma aha dad islo eg ma aha dad dhinaca isugu dhaca ee waa un qorsho la doonahayo inay dhulkaasi lagu wareejiyo haddii ay noqoto meel ama xuduud ah ama soomaaliya orama ay wada degan yihiin ha loo codeeyo midkood ba u badan waxay oramo keensanhaysaa boqolaal iyo boqolaal kuna yaana dhihin welib wax kumanaan ka badan oo malaayiin oramo ah oo dhulkaasi ku teedsan islamarkaasina waa sidaynu ognahayba waa dad aada u tira badan marka ma aha dad la orhan karo ha wada codeeyaanoo cod ha ku kala baxaan dhulka cidda iskale waa la yaqaanaa waana la og yahay wax muran geli karana ma ah sidiisabana waxaa jira wax in loo codeeyo ay tahay iyo wax in loo codeeyo aan ahayn meesha doorasho ma ah waxa loo codaynhayaaye waa dhul ay dad weligood deganaayeen oo hantidoodii xoolahoodii iyo wax ay lahaayeenba uu ku jiro oo ayaga ilaahay uu ku abuuray marka dhulka sidaasi a ma geli karaan sidiisaba codayn haddayba ay timaado in la codeeyana waxay noqon haysaa

heesihii markaasi deegaanka la qaadi jiray ee kooxaha deegaanka ka jira ay dhulka marka ay ka hadlahayaan barwaaqadiisa iyo waxaasi la marin jiray ejinacsanay iyo baabili iyo wixii hadda laga wada reebay heesihii xataa dib la dhahay ha laga jaro dhulkaasi maadaamo ayna soomaali lahayn marka arimahaasi ayaa horay u dhacay haddana saansaanti oo kale ayaa muuqata in la yidhaahdo ha loo codeeyo meelheblaayo iyo meelheblaayo waana waddo lagu daaqsi bartay oo oramada iyo etobiyaanka markaasi ay barteen in ay wax ku helaan si kastaba waa uu socdaa duulaanka xooggana la doonayo inay dhul lagu qaato shacabka ku nool degmada tulli guuleed iyo agagaarkada iyo dhulka degmadaasi hoos yimaadan weli dagaal ayaa ku soconaya ay wadaan

madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafe moxamed cumar madaxweyne mustafe moxamed cumar ayaa ka hadlay gobolka city waxauuna sheegay in uu jiro khilaaf iyo isfahmiwaa u dhaxeeya shacabka ku nool gobolka city iyo sidoo kale maamulka gobolka city intaba wuxuu sheegay in mar ay bedeleen markii ay shaqayn waayeen maamulka ilaa iyo haddana caqabadii ay jirto wuxuu sheegay in contarabaan alaabo contaraban ah iyo waxyaabo sharci daro a gobolka la geliyo islamarkaasina maamulku shaqadii loo baahnaa aysan qabanin galbeedka gobolka city degmooyinka iyo arrimo badan ayuu ka hadlay madaxweyne mustafa maxamed cumar bal aynu dhegaysanno hadalka ku saabsan gobolka city oo a mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu daranay deegaanka soomaalida haysta oo int badan oo kamid a gobolkaasi cafar ay la wareegtay hadalka uu ka jeediyey maanta isagu ee uu uga hadlayay gobolkaasi iyo xaaladii maamul ee lixda buroode lasoo dhaafay iyo ka horba bal aynu wada dhegaysanno